طبعا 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 وردميرو طبعا تماركي وحي طبعا ما هذا وارمر maamahdaas waxaan ku keenay waa farmaajo nimankii midowga musharaxiinta ahay ee banaanbaxa ka hor hoteelkii ay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu hadda ka hor dhurwaay iyo dameer ayaa waxay isku baxeen wasmo dhurwayga wuxuu dameer ku yiri dameerow 10 jeer aan ku wasaa ama 10 jeer was dameerku wuxuu yiri dhurwaygu waa ogolahay ee bilow dhurwaygii dameerkii 10 jeer tirsiiyay dameerku waa tirsan 10 jeer dhurwaygii marka uu dhameystay hawshiisa ayuu dameerku wuxuu yiri dhurwaygu 10 kaaga jeer waa dhameysatay bal markaaga adna tirso dhurwaygu wuxuu yiri haye dameer sharcaad uma baahna markii ay noqoto hawshaas sharcaad uma baahna dameerkii hal mar uu dhurwaygii dhex dhigay hadda waa markii koowaad dhurwaygii inta qayliyay cabaaday oo hal mar wuxuu yiri 10 war dameerow 10 dameerkii wuxuu yiri 10 ma ahane waa hal mar maamahdaas waxaan ku keenay waa farmaajo nimankii midowga musharaxiinta ahay ee banaanbaxa ka hor hoteelkii ay ka deganaayeen muqdisho labadii madaxweyne asay ka horeeyay waa uu weerar nimankii banaanbaxay ee siyaasiyiinta ahay ee xasan cali kheyre iyo cabdiraxmaan cabdishakuur balaha xabad buu kala daayay waa gambadeen cabdiraxmaan cabdishakuur waa gambadeen nin xabad isku dhigaya ma jiro marka farmaajo waa dhurwaygii 10 jeer ku hormaray laakiin waxaan sugayaa markii farmaajo la yiraahdo markaaga adna dhigo ee uu ku waasho 10 si dhurway hadda ka hor baa Yuusuf Garaad waxa uu weydiiyay Cabdullaahi Yuusuf oo wuxuu yiri nimanka leeyahay muqaawamada xabada yar sida qoryaha AK47ka dabajeexa ay idin ku ridayaan adinkuna waxaad ku jawaabaysaan madaafiic iyo taangiyo iyo hoobiyaal ee maxaad ka wadiin Cabdullaahi Yuusuf Garaad wuxuu ugu jawaabay adeerow gacliye hadday xabadu yaraan leedahay kaalayo London ka kaalay safka u dhigo Cabdullaahi Yuusuf baa saas ku jawaabay horta xabad ninka adduunka ugu geysana hadii lagu rido waa ka gambaa nin doqona oo xabad safka u dhiganaya adduunka ma jiro halkaas marka ay joogto maxaa Cabdullaahi farmaajo waa ninkii baaruud dabaaldega yiri waay fiiri ninka aad taageeraysaan cayaanka baraha bulshada oo aad ku sheegaysaan inuu libaax yahay waa ninkii baaruud ka gambaday anyway waxaan rabaa oo kale inaan u jawaabo dadka la leeyahay mareexaan ama dadka daarood la leeyahay ee taageersan farmaajo ee ku haya 22 sano hawiye xukumayay 22 sano madaxa uga taagnaay waa sax maxamed siyaad barre 22 sano Soomaaliya madaxweyne waa ka ahaa 22 sano Soomaaliya madaxweyne waa ka ahaa laakiin 22 sano kadib maxaa dhacay 22 sano uu siyaad barre madaxweynaha ka ahay hawiye malay hadday u badato 2,000 qof ka dilay laakiin ilaahay buu la kala dhintay aayadihii quraanka
آيات كمدة أيو بيني علوم ولاي إثيوبيا وكأرضي عواقب حمل كله أوكي كل لا تصل كده محدع كل لا تصل كده محدع سجاشن كودي حسوق بأن إن لوجستي محمد سياد بري عيد مدي يدد كيسبة محمد سياد بري أو هستا عيد مدى أفريقيا وقلت يدا بدن وقلنا أود بدن ما حاكو داعي ويرن ما عيسى وتقول حتى بنجرها صار باسارت waxaan arkay dad badan oo daarooda mareexaan u badan ee soo qoraya facebookida ku soo qoraya maxamed siyaad barre oo mareexaan ah 20 sano idin wasaay hawiyo farmaatana 20 sano idin wasaa wax aqlaaqa oo ay dadkaas leeyihiin ma jirto laakiin waa laga aqlaaq xun yahay annaga ka aqlaaq xun 91 ilmihii daaroodka ahay ee calool galay يا على سويد قلي أبقى لا قلي سقاسن يكودي وحد أشياء نمبا داروضة ما هالدارود وأبقى تبان يو اس سي ولا يسقيبي كل سقاسن يكودي الميع دارود كأهي على القري أبقى له على القري والما أبقى له اسمه أبقى واحد ترى الماء أبقى له واسكوه استمر ريحان عينيا هوية لا تكودي عينيا تاسنه هل كاس يا نوهري وجوابته أنت ساكوفلن هذا نقول بو هذا الكسو يري مدحوينها بدلان دني هدي قد بدي سدغي ستي او اتاي قف عقلنا او اتاي قف مسكحيسو فرنتها حتى هدي اتاي محافظ هويه waxaad dareemi kartaa inta uu farmaajo qodanya ma ninka yiri daniyow maxaad ka doontay شيخ شريف يا حسن شيخ محمود يا عبد الرحمن عبد الشكور إنما كاس هوية معارض معاد كدمت أنا أديك لما سكرنا تذكر موادات إسكبر بقله تذكر عيدا بروها يستاهل منك كوير دني نيري مجالنا ومجاله هوية وأنا قصة بين أتجا سياسيين تهوية حي مجالنا ومجاله هوية سلوك الدني وحي عدي إن فرماتشو الربي فين دارون دماء أنا أدي أحمد أسيرين يدد كان كبح وسياد بري وشكل سياد بري دني سلو كان وحي عدي إن فرماتشو صن دارون دي ما هو يرون دارون دي وصح أنا وأدي شيء فرماتشو متجان ده هو فرماتشو كنتي واحد صومالي كالسعودة وحلقة مشكلة معها waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan iyo iskala saarin dictatoriina ka yimaadaan iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan wax nin leeyahay ciidamada ana iskale ciidamadaydu hadda tii u dambeysay wallahi ana been ka sheegay wuxuu yiri garow hal yimaado ma imaanaysan la feenaa uga baqnay wuxuu yiri dhuusamareeb ruuxay dhuusamareeb hadda kan inuu xabada ka dhacay ma yaana waxba kama dhacayaan ugu dhahay I don't know ciduu og yahay waxaanaad waxay tahay ku wax soo tuurna waa yaqaan literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo waxa meesha soo socdo niman international la yiraahdo oo FMS iyo waxaas FGS ya shwiima oo ku haya waddamadooda waxay u qoraacay jirtay laakiin ana waxa inii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku matali karin anigu aadi maayo abraha iyo ciyaalada meelaha la sheegay ninka daarood maxaa laga rabaa war ninkan daarood ana mu umaleynaa inuu daarood harb jiiday ruuxay sheegayaa ha ku kasoomin khudbadda dani kullay qof walbo hadda idaawanayo hore u dhageystay haddana ha ku laabto nuxurka khudbadda ayaa waxay tahay khudbaddu waa ay dheereed laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in farmaajo oo hawiye waxba u arkin in farmaajo oo hawiye u arko dameero in farmaajo u arko hawiye inuu xoog ku haysan karo in farmaajo u arko in hawiye ay yihiin ducufo liita lagu maamuli karo magaaladooda lagu canshuuri karo canshuurtooda laga qaadane ciidamo inta lagu sameesto lagu lay karo waa nuxurka
nuxurka waay anigu war la wada ma aqaan nuxurka farmaajo nuxurka hadalka dani waa intaa oo farmaajo ka sheegay halkaas markii ay joogto waxaan rabaa inaan la hadlo muursade weligood caada qaatayaal ma noqon muursade waa dad xalaal quuto ah muursade waa dad isku duuban laakiin waxaa ii muuqata in muursade la kala qaybinayo waxaa ii muuqata in muursadihii isku gurma jiray isdifaaci jiray halka ahay qadiyadda muursadanimo ka midaysnaay maanta la kala qaadayo xaaska maxaa cabdullaahi farmaajo maame seynab waxa ayaan darra ku ah in ay tiraahdo xaad oo adeerkeeda oo ah nabadoonkii guud ee hawiye inay lacag ku bixido inay habar cayne iyo ayaan same lacag siido kuna tiraahdo caaya halla caaya qeernaya xaag muursade in laga dhex kaco oo fariskii maxaa cabdullaahi farmaajo soo dhex galo waxaa sabab u ah xaaska maxamed cabdullaahi farmaajo maame seynab ay xisho oo ilaahay ka baq waxaa tahay maamo soomaaliyeed waxaa tahay naag hawiyaa ilaahay ka baq oo dadka adiga ah ka dhalatay yaa lagu adeegsan farmaajo heer wuxuu marayaa oo xaaskiisa u soo adeegsado hawiye heer wuxuu marayaa xaaskiisa u soo adeegsado saydiyaashiisa keliya hadda waxaa dhiman wayna dhici doontaa iga wersuga way dhici doontaa waxaa dhici doona in maxaa cabdullaahi farmaajo oo lacag soo siiyo lafta sheekh shariif oo abgal ka yahay ee agoonyare kuna yidhaahdo caaya sheekh shariif sheekh axmed caaya oo bahdila kuna sheega inuu yahay mooryaan waxaan hadda facebooka ku arkay qormo uu soo dhigay mahadsanaan ee aad iga yaabisay qormadaasoo ah dani waa uu hadlay wax walbane waa uu ka shifay laakiin waxaan sugayaa cidda uu farmaajo ka dhex hadli doono kolley wuxuu ka dhex hadli doonaa nin hawiye ahe farmaajo yow ka dhex hadli doonaa yuusan noqon doonaa mahad salaadoo anaa kuu sheegaa 3 nin buu ka dhex hadli doonaa salaad cali jeelle 1 rooble 2 cali maxamed geedi 3daas nin ayuu ka dhex hadli doonaa qorqorna ii raaci soomaaliya waxay soo martay marxalado badan soomaaliya heer waxay gaartay adduunku oo sanka ka qabsado heerkaas yaa gaarsiiyey maxamed siyaad baraa gaarsiiyey xukunkii isku dhejiyey cawaaqib xumaa ka dhalatay hawiyow hadda maxaa nala gudboon annaga haddaan hawiyana maxaa nala gudboon dani oo ah farmaajo ina adeerkii dani oo ah nin daarooda khudbadiisa markii aad dhegaysateen maxaa idinkaga soo baxay in soomaaliya aayaheeda iyo masiirkii ummadda soomaaliyeedoo dhan uu dhex yaallo 3 nin oo daarooda axmed madoobe iyo dani iyo farmaajo in la yidhi sheekh shariif uma bannaan bixi kartay sheekh shariif uusan bannaanka usoo bixi waayo in xasan cali kheyre oo axbad ka gambaaya aan aragno in cabdiraxmaan cabdishakuur oo xabad lagu ridayo oo bannaan bixine laga qasay aan aragno maxaa nala gudboon haddaan hawiyana hawiyo waxaa nala gudboon waxa keliya ee nala gudboon ayaa waxay tahay adduunku waa u jeedaa maxaa cabdullaahi farmaajo inuu qaswada yahay inuusan soomaaliya madaxweyne ka ahayn inuu keligii tali yahay inuu mooryaan yahay inuu ay dhala yahay beesha caalamka waa aragtaa haddaad isleedahay sheekh shariifow balaag listiyaa gele xasan sheekh maxamuudow balaag listiyaa geli maysiin balaag listi waxaad u dagaalamaysaan waa sharafkiina waxa aad u dagaalamaysaan waa dadnimadiinna waxa aad u dagaalamaysaan waa maatadiinna waxa idinla gudboon ayaa waxay tahay waa inaad ciidamo diyaarsataan waa inaad dagaalantaan oo rajiimkaas keligiistaliska ah aad iska kicisaan hawiye waxa keliya ee maanta la gudboon farmaajo waa inay iska kacsaan inay iska kacsaan waxaa fiican in runta la isku sheego waxaa fiican in qofku markuu ogaado in meeshaan aysan lahayn wada hadal iyo nacnac iyo sheeko ay u baahan tahay gacan in la isku qaado waa inuu gacan qaadaa ciidamadan laleeyahay gorgor
ciidamada leeyahay haramcad waxay la joogaan male laakiin dani wallahi waa siyaasi waa farmaajo dhulka ayuu la galay ceebihiisii oo dhanna banaanku soo dhigay maxaa Cabdullaahi Farmaajo laakiin waxaan idin sheegayaa hawiyaha uu farmaajo ka soo dhaxalayo raiisul wasaare Roble Cali Maxamed Geedi Salaal Cali Jelle muxuu ahaa Qoorqoor Cali Guudlaawe Cumar Finish farmaajo waa baxa farmaajo hadduusan berri bixin saadan buu baxa farmaajo bil la sii joogi maa sidee dadkiina ugu soo laaban doontaan maxaa hawiye dhexdiisa maxaad ka noqon doontaan isweydiisan hawiye dhexdiisa maxaad ka noqon doontaan naag baa waxaan maqli jiray ninkeeda u go'daa naag baa ninkeeda u go'day ama wiil iyo gabar inta la isku diiday baa gabadhii reerkeeda waxay uga soo go'day ninkii ay jecleed Salaal Cali Jelle Cali Maxamed Geedi iyo Qoorqoor iyo mid kale leeyahay maskiinka ah ee Cali Jeeb ku jire Guudlaawe manaago ninkooda la go'aa manaago waxaan arki jirnay markii loo reerkooda u diido nimankooda raaca nimankoode manaago farmaajo qabaa oo farmaajo la go'aa masayna baa lala qabaa waxyaabaha yaab kale ee cajiib kale ee hawiyaha aan ka dhaxarka ay waxay tahay in la leeyahay xasan sheekh maxamuud waa qaswade xasan sheekh maxamuud waa mooryaan sheekh shariifna waa mooryaan dalkan dhibaatay u horseedeen dalkan waa ay burburiyeen dalkan waa magaciisiyeen Cumar Finish oo tuug ah oo calalaha maamooyinka fura jiray isbaaran u oli jirtay la leeyahay nabad dalku ka shaqeeya ayaa dalka been intaas la bal fiiriya annaga ma waxaan nahay dad ducufo ah oo aan indho lahayn indho wax arka aan lahayn oo aan dhiga wax maqla lahayn oo aan aqli wax dareemo lahayn sidee annaga nagula dhaadhici karaa cayaanka baraha bulshada iyo dadka hawiyaha ah ee muxaafidka ah sidee nooga dhaadhici kartaan Cumar Finish oo tuug dhalay ah oo isbaarista ah oo shacabka Soomaaliyeed xasuuqay ah in ay tiraadiin waa gudoomiyaha gobolka Banaadir waa nin nabadda ka shaqeynaya sidee nooga dhaadhici kartiin xasan sheekh maxamuud oo professor sheekh shariif oo wadaadana ay dhahdeen waa qaswadayaal waxaan loo dulqaadan karin anyway waxaan idinkula dardaarmaa hawiyow meel gacan u baahan hadal waxba kaba taro meeshaan gacan u baahan tahay maxaa Cabdullaahi Farmaajo in gacan loo qaado ayuu u baahan yahay waa iibkaar loo soo idin meel budino ay ka joogtaan guuleysta haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka live-kan subscribe saaro channelka subscribe saaro like-na saar si aad ula socoto muuqaal walba ee barteeda soo geliya haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xiran page-ka like saaro siina share garay guuleyso